الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله وحمانت أصغر نوبل لارن لوسمي إنجنير عبد الله الشيخ عبد السلام الشيخ علي الجوار وما لنمدي درع ده هيد حالات عفماد قوكيري ودي مقالة أديسا ويدل كيتوبيا وحنا أسكا مرحون كاكسو قيب قلي بديبا هل دور كي يبلشد قيبيك كلا دوان يقبل كاودل يسيدو كلا وفتي كسو دي حكومة دا سومالي لان وهو قامين يي مدحونا كحيقين كجمهوري دا سومالي لان احنا كسماها مدحوينها انجنار عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي تكشد سلاة دا جنايسة دا ياكا قبصونتي مسك جامع وين يكويا لفرس مقالها مقالة دا بورما وحنا مرحون إنجنير عبد الله الشيخ عبد السلام الشيخ على الجوار لقوا صاحب لكو يا لحفظ الشيخ على الجوار مركي مرحون كإيل كلبو دقي وحا هل كاسي دنبال تعسي يسي ودنجرة وقدري وحا قرد كي مسؤولين تي كلد ونا إذا كسو قيب كشي آسكا ناكا إنجنير في قويس كي كبحي إلهي وحنا قبريا نحريست جنان وقبريا علنو كابات مريو دمدا فيه مغفرو وحنا كان نقوم هذا علنا يا دمان ومد الصومالي لان اسكيسه كسو قيب كشي سهر قن كسو قيب كشي هو قامين يوم الحين كحيقين عبد الرحمن اسماعيل زيلعي ايو وزير ديسا سيجاره بحدي وكبحاي هولها غود هيد دمان بو ونغو ما حدين سي اسك او كسو قيب غلين يا سيدي اي نوغا عاويين عافيماتكيسي كلكي انو قلقالينيني الهي وحنا غبرينا دمداف اي مغفره غبرينا امده سومالانا وحنا غبرينا انو عودكيسي اي ددكي او وخبري إن سيدي نشقيان وانكا بصي بريش يضع سومالان بريش كي لبادي هرقي سوخلاء قبل عبا الشقادة ودوينك وكسون تيه هاي بورا مياد دلا كالباير يوغو تشالي ودادا وقت كيدا سومالان بلو دي عيري قابو يا برعو نين كولا نين شقادو صاحب نظام عن صاحب كاين يمدر دينا وصوغا نولين ما هنا وحنفرد تي كسي جعلاضي inta aanu masuuliyaha yaban ku yimaan martay masuul noqday qaran sidoo xilka uu gudanayay oo daacadda uu hadalkiisa dalkiisa ee halkan waxaanu joognaa maanta aski injineer Abdullahi Sheikh Abdul Salam Sheikh Al Jawhar oo ahaanin qaranka Soomaaliland ku weyn oo sidaa madaxweynuhu kugu soo sheekayay ee ahaa samafal weyn oo Soomaaliland meel kasta ba dariiqada iyo briisadaba badankooda soo dhisay ilaahay u naxariiso aamiin Abdullahi Sheikh Abdul Salam Sheikh Al Jawhar Allah u naxariisto jannada firdowsa Allah ka waraabiyo naftiisii weeye Nabiga Muhammad Allah la xiriiriyo alayhi salaatu wasalaam ayaa khayr loo go'ay maalmo khayr loo go'ay ilaahay u naxariisto waa maalmihii haddii la amaanay ilaahay amaanay waxay ugu dambeysay aniga maalintii qorgab la dhigayay madaxweynu dhigayay dhagax isagii Cismaan iyo wada taagan ba aragii ugu dambeysay laakiin sida taariikhdiisu way badantahay meelo goobadan bay kala sheegay imka si badan wadada Boorama haday noqoto ilaa Kalabeed Kalabeed ilaa Wajaale haday noqoto Taceer gaab haday noqoto dhul badan oo kale oo ka shaqeeyay oo intaas soo taagnaa ayaa jirtay waxa ummada suuqa Soomaaliland ka baxay maanta injineerkii guud ee wadooyinka injineerkii horumarinta ee wadooyinka laakiin waxaanu haysanaa furuucdi oo ino dhalay aqoontiisii baa nool samadiye iimaan baan Ilaahay u bariyna inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo la xidhiidhiyo ehelkiisii baan Ilaahay u bariyna waxaan anigu aaminsanahay Cabdullaahi ma dhiman Cabdullaahi waa nool yahay amalkiisuna waa shaqeynaya maanta nindisa waxa la yiraahdo wadooyinka ama bariishada waxa weeyaan wuxuu dhisayaa waa sabiil ama wado waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu amalkiisi uu socon doono Soomaaliland ku dhana sabri imaan baan kale waayo wuxuu ahaa Cabdullaahi nin qarankari wax weyn u soo qabtay gowa saciyo eelkii iyo qaraabadii iyo qarankabana sabriye imaan ka siiyo isaga iyo inta kale halkan ku aasan ee ahaa ee nakaabirti waaweynayd ee waa ummadan qolmadi waaweynayd oo koow ka yahay shaqaal muxuu ahaa shaqaal jawhur kamid yahay iyo ragii kale la xiriiray
mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ilaahay u dambi dhaafo, ilaah u naxariisto. Maalin qiimo leh ayuu dhintay oo qof ilaahay jecel yahay oo ilaahay tusayo wanaaggiisii iyo waxtarkiisii baa maanta kala dhinta. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqba ayaa telefishanka caalamiga Star TV, Borama.